aniga soomaaliya iyo somaliland arintooda ka hadli maayo. Marka aad adiga naftaada maarayso ayaad arin kale ka hadli kartaa, iyo ballaarinta maxaan ku iraahdaa nabadaynta wadanka. Waxa weeye dowladda hadda jirta somaliland dhexdeeda ayadaa mashaakil siyaasadeed ka jira oo dhexdooda isxasaysta. Siyaasiyiin reer somaliland ah oo aan wax ay ku kordhinayaan la arag dowladnimada soomaaliyana waxa weeye waxay ku jiraan nidaamka oo sanad walba waxaa ku baxa lacag ka badan, si ay 4 sano oo dowladnimada jirto lacag ku badan dhowr iyo maxaan ku irahdaa 10 milyan oo mushaar ahaan ay u qaataan. Sidaas ay tahay, anigu waqti iska gelin maayo somaliland iyo mataqaanaa iyo soomaaliya heshiiskooda. Waxa aniga aan culayska saaraya waxa weeye dowladdan ma ka duwanaan kartaa dowladihii hore u jiray. Hadday ka duwanaan kartana waxaa loo baahan yahay in qaabkii hore oo fashilmay oo lagu noqnoqonayay ee dowladda loo dhisi jiray, golaha wasiirada loo dhisi jiray, laga gudbo. U malayn maayo caqliyadaas inay jirto. Aniga marka walaalkay baan la qabaa heerka ay hadda wax jiraan iyana kasii hoos marin. Mucaaradadan waxay bilaabanaysaa mar allaali marka golaha wasiirada lagu magacaabo la magacaabo. Dhinacyada ay ka imaanaysaan waa muuqataa. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa ka imaanaysaa mucaaradada koowaad, awalna Soomaaliland meesha ma joogin. Marka aad fiirisid marka xaaladaas, marka aad fiirisid Jubbaland oo kala qaybsanayd iyo labadii gobol maxaan ku idhaahdaa hadda aan magacaabay ayagana ka carooda nidaamka la dhisayo, waxaa muuqanaysa marka in khalkhal iyo yooyootan inuu dowladan ka bilowdo. Laakiin maskaxda la ballaarin karaa, shax cusub baa la dhigi karaa, qaabkii hore loo shaqeyn jiro dhan laga bedeli karaa, dadkan meelaha yaacayo shaqa la-aanta haysaa la wada meelayn karaa, xoolahan mar kasta waa la lunsanayo waa la dhacayay, nidaam waxaa la keeni karaa elektroonik ah oo qof walba la xisaabtama, siyaabo maskax furnaan ku jirtaa loo xisaabtami karaa. Laakiin caqliyadda hadda socota aniga walaalkay baan la qabaa yaan laga hoos marin heerka hadda la marayo. Bishaaro, Bishaaro, macaamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka ku gaarka ah ee kuusoo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuusoo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta gelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah, ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsan.